wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Xuseen Ibraahim Booni oo la hadlay warbaahinta ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka difaacay eedeymo uga yimid xisbiga mucaaridka ah ee wadani. wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo aan xukuumaddu u dul qaadan doonin eedeymaha uga yimaada inta badan xisbiga mucaaridka ah ee wadani, isla markaasina ay caddayn ka rabaan dhaliilaha uu inta badan xisbigu u jeediyo xukuumadda Soomaaliland. waxaan maanta isugu keenyahay inaan wax yar ka nidhaahno hadallo runtii intan dambe bishan labaad aynu ku guda jirno intanaynu runtii kaga guda jirno bishan labaad iska soo dabadhacay oo mas-uuliyiinta xisbiga wadani aad moodo dhaliil shakhsiyeysan oo personal attack dhaliil caadifad xiqdi iyo naxli meedhani ka buuxo oo runtii ay mas-uuliyiinteedu iska soo dabaridayeen inaanu wax yar ka nidhaahno asxaabta siyaasadda ee Somaliland xisbiyada mucaaradku rool ayay ku leeyihiin runtii hadday noqoto in siyaasadda xukuumadda dhaliishay la dhaliilo hadday noqoto dal dimuqraadiyeennuna oo uu ka hirgalay nidaamkan asxaabta badan laba xisbiba mucaarada xisbina waa xisbil xaakim toddobadii bishan labaad aynu ku guda jirno 2019 afhayeenka xisbiga hadlay iyadoo aad arkayso hadalkiisa inay caadifad iyo naxli iyo shakhsi weerar uu ka muuqdo. madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynuhu de qaranka isaga ugu sareeya waa sumadii iyo astaantii qaranka daaruu dhisanayaa buu yiri madaxweynuhu waxa kaaga muuqata dal baynu nahay 27 sanadood iminka soo jiray oo iminka 8 runtii aynu galayno waxyaabaha asxaabta Somaliland inta ay soo jirtay waxyaabo runtii xisbiga mucaaradka ee wadani waxa lagaga dalacaa ama sumcad iyo credit lagaga helaa waxyaabo lagaga saqiiro asxaabtii Somaliland soo maray kuwa iminka jiraba in madaxda qaranka la aflagaadeeyo la shakhsi caayo يعني سي عاطفة النحل بدن يكون شرو رنتي مدح ذكرن كالله حظلا وهو حياب حزب نظام كأصحاب تلاقي صغير يشري أو ethics code of conduct وحلي ده هذا هي أشرا حرر قبنا يا أشرا ethics بأشرا أخلاقيات أصحابته معارض كسياسة يو أرقتي يو ده هول دولة دمركها حكومة أي قعنت كوها زي ما بحزب الحاكم قعنت كوها يو أي دليلان facts and figures كوسلايسا marka waxa weeyaan wax aan xaqaayiq ku saleysnayn waxaan wax arkaysa iska caadifad iyo naxli meedhani uu ka buuxo. marka runtii waxaan ugu baaqaynaa xisbiga wadani aan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan hadallada naxliga iyo caadifada farabadan ee ka buuxdo inay ku soo noqdaan xayndaabkii siyaasadeed waxa sharcigu u ogol yahay inay runtii dhaliil xaqaayiq ku saleysan oo aad arkayso inay malaawaal ahayn soo aad garan maysid. marka runtii waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan waxaas madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa nin dalkan taariikh ku leh min awal ilaa aakhir oo ilaa imikana waa madaxweynihii talada dalka hayay doorashaynu galnay wala kala guuleystay doonistii dadka ayuu madaxweynuhu ku yimid tiibaanu talada ku haya imika wixii ka dambeeya ka dhageysan mayna kana dul qaadan mayno in kurayda yaryar ee wadani joogta ee aflagaadada iyo cayda lagu dalacsiyo lagu promote gareeyay inay habeen iyo maalin TV-ga madaxweynaha u soo fadhiya wax la dhageysan karo laga dul qaadan kara maaha wixii maanta ka bilowdana hadalka yiraahdaan ba cadeyntiisi ayaa looga baahan yahay. madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland hadduu qasri madaxtooyada u dhisayo oo imika gacanta uu lagu hayo de inuu ammaan ku mudan yahay mooyaane bilicdii qaranka la hagaajinaya sumcaddii iyo magacii qaranka kor loo qaadaya daara uu isagu gaar u leeyahay isagu de shakhsiyan u dhisanaya maaha. marka runtii waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan rag badan oo mudakariin oo xisbiga ku jira waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan waxan iskana daayaan dhaliishan caadifadaysan ee naxliyeysan ee habeen iyo maalin TV-da la soo hortaagay. Fahad Ahmed Kaariye Bulsha TV Hargeysa.